maamulka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka nololeed inta badan ku haysta deegaanada gobolkaasi. Warkaasi waxa inoo faahfaahinaya Cabdi Xasan Rooble Awowe oo inoogu soo warrama magaalada Cadaado. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Nuur Axmed Xasan ayaa sheegay in maamulkiisu uu dadaal ugu jiro sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira gobolka oo ugu horreyso amni xumida sida jidgooyooyinka, sharci darrada ah, colaad beeleedyada iyo wixii la mid ah. Wuxuuna hadalkan ka jeediyey munaasabad isaga lagu soo dhaweynayay oo ka dhacday magaalada Cadaado. Sida la wada ogsoon yahay, gobolka Galgaduud wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee dalka. Runtii duruufaha amni ee dalka ka jira guud ahaan ayuu la wadaagaa dalka intiisa kale ka jira. Waxaa se moodaa inay hadda u dheertahay isaga kala qaybsanaan runtii xagga amniga ah. Marka waxaan ku dadaali doonaa inaan xagga amnigana aad gacan iga siisaan oo aad ila shaqaysaan, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Reer Galgaduud Soomaalidu waxay tiraahdaa cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Oo wax walba horta waxaa ugu horreeya amniga gobolka. Runtii waxyaaba mararka qaarkood aan ku farax gelinayn ayaad maqlaysaa, sida in jidgooyooyin dhallinyaro mataqaanaa jidgooyooyin ay dhigtaan. Jidgooyooyinka noocaasa runtii waxaa loo baahanyahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo, maamulkooda ay la shaqeeyaan, nidaam wixii lagu waayo. Waxaan u malaynaa inaan lagu helaynin jabhadnimo iyo fawdo iyo mataqaanaa nintoox. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gobolka Galgaduud uu yahay gobol aad u baaxad weyn oo ay bulsho fara badani ku nool yihiin. Sidaas darteed waxa uu dadweynaha gobolka ka codsaday in maamulka ay kala shaqeeyaan sidii horumar loo gaarsiin lahaa gobolka. Gobolku waa baaxad weyn yahay. Gobolkaas marka baaxadda weyn oo populationka aad u faraha badan ee Soomaaliya, gobollada ugu populationka badan ayuu ka mid yahay. Waxaa loo baahanyahay marka in dadkiisu gacmaha isqabsadaan. Waxaa lagu guuleysan karaa horumarkii ayaa lagu guuleysan karaa. Waxaa lagu guuleysan karaa inaan kaabayaal dhaqaale samaysano, oon wadooyin dhisanno, oon dhammaan infrastructure-kii dalku lahaa ama gobolku lahaa aan u hawlgalno. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.